مروين يا مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka soo gaaray waad kala soconaysaan telefishanka caalamiga ee jamhuuriyadda Djibouti warkayga caawana waxaa ah ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad ayaa ku qaabilay xafiiskiisa isku duwaya hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala jamhuuriyadda Djibouti murwoodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud wasiirka hoygeeyay deegaanka ayaa dhaqaajiyay fadhiga lagu dhaqaajinayo mashaariicda yaryar ee daryeelka deegaanka daawada yelintaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad ayaa saaka ku qaabilay xafiiskiisa isku duwaya hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka murwoodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud oo uu tagtay ra'iisul wasaaraha booqasho sabuutina waxa ay timida dalka haweenidaasi 19kii bishii February 2019kii waxayna madax ka ahayd hay'adda BNID muddo 4 sano iyo hay'adaha kale ee ka hawlgala dalka intii hadaba ay joogtay waxa ay kala shaqeysay mas'uuliyiinta dalka dhinaca horumarka dalka wixii ka dambeeyay waxa hay'adda ay ka shaqeyn doontaa waaxda siyaasadda ee xafiiska xogayaha guud ee qaramada midoobay ee rugtiisu ay tahay magaalada New York ee dalka Mareykanka maalintii 3-dii aynu soo dhaafnay booqashada lamida waxa ay ugu tagtay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo ay gudoomineyso xil dhibaan caasha Adabar Geelle guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka ayaa saaka shir isugu yimid waxaa lagu soo qaaday kulankaasi laba mashruuc oo xeer mashruuc xeer oo la xidhiidha ansixinta jamhuuriyadda Djibouti ee wax ka beddelkii heshiiskii Dooxa ee Kyoto ee ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo mashruuc xeer oo la xidhiidha ansixinta heshiiskii jamhuuriyadda Djibouti ee Minamata ee isaguna ku saabsanaa dhinaca macdanta Meerkurka haddaba xukuumadda waxa ku matalaya kulankani wasiirka hoygeeyay deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibrahim Abbalala ugu dambeyn xildhibaanadu waxa ay isku raaceen in loo gudbiyo ansixinta kama dambeynta ee mashaariicdani xeer golaha fadhiga loo dhan yahay golaha baarlamaanka ee soo socda iyadoo gudoominayo xildhibaan Cali Suubane Caateeye guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa asaaka shir isugu yimid kulankani waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo la xidhiidha wax ka beddelka mashruucii xeer ee dib u habaynta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee soo baxay sanadkii 2012kii kulankani waxaa ku matalayay xukuumadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaama Cilmi Cuki ugu dambeyn xildhibaanadu waxay isku raaceen in loo gudbiyo ansixinta kama dambeynta ee mashruucani xeer fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka ee soo socda halkaasii uu wasiirku uu warbixino ka siiyay arintaasi wasiirka hoygeeyay deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibrahim Abbalala ayaa gudoomiyay saaka fadhi lagu dhaqaajiyay barnaamijka qaran ee mashaariicda yaryar ee sanduuqa caalamiga ee daryeelka deegaanka afaalada warkaasina waxay noo soo eegay wariye Ismaaciil Cumar Xige munaasibadda rasmiga ah ee ridaha lagu furay kulankani waxa gudoominaya wasiirka agriinta ee deegaanka ee dalkan iyo Djibouti ee dalkaasi yahay ka qayb qaadatay wakiilka kumilgaarkii hay'adda BNID Axmed Nicole Kwasi iyo xubiyaha guud ee islaah wasaaraddaasi iyo soo kale wakiil kale duwan oo ka socda wasaaradda iyo wakiilada xafiiska duqa magaalada madaxda iyo xildhibaanada maamul hoosaadka iyo waliba xubnaha ururo kala duwan oo caasimadda iyo gobollada oo ka hawlgala arrimaha dhinaca daryeelka deegaanka ay ka qayb qaateen madame Nicole Kwasi waxa ay ku tilmaamtay kulankan in uu yahay mid markaasi guul u ah dalkan Djibouti iyadoo ay hawshaasi ka qayb qaadanayaan dhammaan ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan xukuumadduna ay maal gelinayso laguna daryeelayo deegaanka dalkan Djibouti iyadoo qorshahani isagu wax markaasi micro financement gaamba maalgelinta gaarka ee dalkan Djibouti uu yahay mid ka yimid ururada bulshada taasi oo lagu garab siinayo sidii markaasi loo ilaalin lahaa loona daryeeli lahaa bulshada deegaanka kala duwan bulshaduna ay uga qayb qaadan lahayd waxaana uu yahay mid markaasi ay ururada aan dawliga ahayn ay si toos ah uga qayb qaadanayaan iyo
maamul xosaadada gobolada iyagu ka jiro oo wax loogu hortagayo isbeddelka cimilada dunida laguna daryeelayo lagu ilaalinayo duurjoogta iyo noolaha kala duwan isla sidoo kale loogu hortagayo waxyaabaha iyagu markaasi fidnaynaya deegaanka waxaa go-aanadani ay yihiin kuwo markaasi qaybo kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan isugu jiraya oo guud ahaan dhammaantood daryeelka deegaanka iyagu qayb weyn ka geli doona. Kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo tilmaamay dadaalka ay ku bixisay xukuumadda Jabuuti daryeelka deegaanka. Kulanka maanta isugeen keenay waa mid isagu wax la xiriira howlaha ka qaybgelinta ururada bulsho ee howlaha la dagaalanka wax kasta oo dhibaataynaya deegaanka. kun sagaal boqol laba iyo sagaashankii ayaa la aasaasay kadib kulankii Rio de Janeiro ee magaalada Brazil ka dhacay barnaamijkani isagu maalgelinta gaarka ah ee ah sanduuqyada dhinaca deegaanka ilaalintiisa ee caalamka waxa uu yahay mid isagu wax markaasi ah tallaabo farsamo iyo maalgelin ah oo barnaamijyada kala duwan ee ururada bulshadu ay hormuudka ka yihiin oo lagu daryeelayo arrimaha deegaanka. Haddaba hirgelinta barnaamijkani waxa uu yahay mid isagu markaasi ku tiirsan daryeelka dhammaan waxa la leeyahay wixii dhibaato deegaanka caalamka ku keeni kara iyadoo xal loo raadinayo arrimahaasi. Si haddaba arrintaasi iyo hawshaasi weyn Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga qayb qaadato gaar ahaan wasaaradda deegaanku waxa ay iyadu markaasi taageero xugle ka heshay sanduuqyada dhinaca ilaalada daryeelka ee caalamka ee gaar ahaan barnaamijyada qaramada midoobay ee horumarinta dhinaca barnaamijyadaasi barnaamijkani iyo microfinancing loo yaqaano tan iyo 2007-dii. Barnaamijkani waxa ama qorshahani waxa ujeedadiisu ay tahay mid ah markaasi lagu hirgelinayo tallaabooyin kala duwan 750,000 oo dollarka Mareykankana markaasi ay lagu maalgelinayo taasi oo maalgelintaasi ay tahay mid ilaa iyo 25,000 ama 30,000 oo dollarka Mareykanka ay tahay mid lagu talagalay ururada iyo qaybaha kala duwan ee iyagu sida waxaan uga qayb qaadata howlaha daryeelka deegaanka si loo kor yeelo xaaladda nololeedka ee bulshada. Waxaa lagu qabtay saaka xarunta Yunis Tusan munaasabad si rasmiya loogu dhaqaajinayay ururka qaran ee dadka iyagu la nool xanuunka sidaaga. Haddaba si qolalka ururkaasi oo qodobka laga jaray ayaa iyagu u asmaxaya dadkaasi in ay ku difaacaan xuquuqda ayna xidhiir la yeeshaan ururada aan dawliga ahayn iyagu difaaca xuquuqda dadkaasi. qolalkaasi ayaaba saaka si wadajir qodobka ay uga jareen haweeneyda ah isku duwa hay'adaha qaramada midoobay iyo gudoomiyaha ururkaasi dadka iyagu la nool xanuunkaasi. isku duwa hay'adda qaramada midoobay ee ka howlgala dalka Marwo Hodan Cabdillaahi Xaaji Maxamuud ayaa munaasabadaasi awgeed ugu deeqday ururkaasi qalabka qalab cusub. maxay hay'adan ay barisaan duruysooga anako halkan qololka anana siiyey sekretaria adjectif iyo belisante oon halkan maaragtay aan ka wada shaqeyno oo shaqa ay noo tahay aan maaragtay aan halkan ka wada shaqeyno maantana noo qalabaysay waxa leeyahay waxaan ku fadhinay iyo waxa leeyahay wixii hawsha aan ku geli lahayn maantana siisay sharaf weyn bay noo tahay annaka sharaf aan la iloobi kalay ma noo tahay iyadoo ka socota biniid iyo qurumaha midoobay iyo intii wakiiladii la socdayba iyo dadka sharafta leh ee maaragtay ka soo qayb galeen way mahadsan yihiin waana idku mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen baaqa. maxay hayday waxaan ambalyeynayaa Marwada koowaad ee sharafta leh Qatre Maxamed Xayid iyo madaxweynaha iyaga sharafta leh oo waqti kasta garab iyo gaashaan
نقرب جوجا نقولنا باللمية أو نو حقيقي إن أنا نقرب جوك سد وقتك السبع محاكمتك الصوم محي هيدي محي هيدي كمدة إن أنا نقرب جوك سدام قاعد نقصي ما هاد وين بام علمي أتاسنا وحياة قدومية أوروكا سيمر وسنين وفارح ويضم هالنقضي سيد مغلي سيمبا والرضا سي مروة هذا عبد الله حاج محمود يوم مدحوينها جمهورية جيبوتي سيدا مرودة كوبات إدالكا سيدا أقرب تاريهين دبديتنا وحا كهذا شيء مناسبات داسيس كدوها هي هذا قرام مدى ميدوية كهول قلا مروة هذا عبد الله حاج محمود ويدو نشاكتي إن حفيس كيغو ومروة الباء وقرب تاريه هاي سلمار كاسين وحوجين يورو كاسي قران إدات كاسي ولان والحنو كاسي فرحاد داس وحا كيني داتك كيني وادينك ما حد عي واحد أذين كتهين ضد جيبوسيانة حقوق له أو سيدي ضد كوكلة وباهن لنا عافيماتك لنا تعلينته لنا إن هو لها أتقبل إنسان أما الشقادة لنا حكستو وقفك بين آذنك وباهنان كرو عوينات أما إن لا مالك إن تحجليو إن حقوق ديسة تا وادلديهين قف كلو جيبوتيانا او ان اسوسيسيون كانيت ان كقيب غلينين حق ليها ايا ليدهين مركا انغنا هدان نه قرمد ميدودي انا كتلينيو انا متلينا ان هيدها قرمد ميدوبي هلكان كشقيه جيبوتي ان وحان اذن اورنيا ان ادي اد ايان اذن لا شقينين دونا وا اذن لا شقين جيرني هدان وان سي خوجينينا شقدان اذن لا قبانينو وحنا رجينا إن هذا إن أوروف كان أسوسيسيون كان يرزوق عن إيتي هذا ما أنت إن سي أوفيسيالاً أوفرني إنه هو شيسة سي وناكسن أقبصده قف والبنا وحال الربع لين عيسنو كده داله يعني لإس أورن مدام با سنينو كلية بريزيدون كهلود دا يهو شورن أما سكرتاريات إكزيكوتيف كيو أول وحنا لقبن جرتا هذا يدنا سي ودايس كلية وح قف والبوا إنه لين عيسة كده داله قف والبنا وحال ربع رولكو أما دوركو كعيار لها برنامج كان سيدان لوهر جلنيو إنه كعياره رجيو دمر به إيوه لأن يرد يرر كهل كان شو كتن وجهدو كدي بنا وحال ورا سنة قار كم يددت كيو كغير قاتين مناسبة داسي ونوش يجي قيمها أولي هي قلب كاني حرنتو ده يا إن مرتي رزقنا جيد كمان تلك اللوين وجريني ألعب تمارت لودي إن واحد مهد يشرف تمارت ما تلك كده عادي إن إسكاله وحويا مدحوينا ذلك أو كسر شقي ورضا إن بدننا ورضا وحلا قبته ما تلك كان واحد كده حفلة لجو قدومي ألعب جديد أي نز هاي الناس وزيني جو قبل سنة هرمك أو إن أي أوبن دكتي هلك ألعب جديد كوج فرتي هو الرئيس هذا حاجة بلاي oo martay alaabta ay ku gudoomeen risooga coordinator ka iyo president risoogu in halkan waxa ugu mahadnaqayna labada martay dadkan ku soo hamiyay waqtiga siiyay ee hodan maxay ahayd sidina u horeysa president risooga ay u martay coordinator ka martay xuseen maxamed amud oo ku xigo ayaan u mahadnaqayna anaguna hadaan bulshada reedka waan garab joognaa waan la shaqeynaa atliyaha sare ee ciidamada ilaalada jamhuuriga colonel maxamed jaama ayaa shalay ku qaabilay xirada dhexe ee ciidankaasi oo radiyahanadii guusha u soo hooyay dalka ee kana soo qayb qaatay horyaalkii dalalka carabta ee ka qabsomay dhawaan magaalada Sanca ee dalka Yemen radiyahanadani ayaa ayagu soo galay kaalmaha u horeeya 1, 2, 3, iyo 4 halka ay gabadhiyaduna Djibouti uga qayb qaadanaysay ay dhinaca gabdhahaayaduna ay baxday tii labaad waxayna soo hooyeen abilado oo mid kamid ah ay tahay dahab waxaan u joogay munaasabadaasi dhamaan saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga kadib waxa halkaasii ka hadlay taliyaha sare niga la qayb galo oo inigu dhiri galiyo waxa ina hor yaala iyo waajibkiina aad gudaneysaan ee wadanku inagu leeyahay ayaan jecelahay midahani waxa weeyaan aan guranayni shanta sano u dambeeyay waxay ka mid yihiin iskoolka Cali Sabiix madaxweynuhu ka furay sport de tit ka mirihiisi weeyaan shanta sano u dambeysay waxa wadanku magaranaysay mirihiisi weeyaan waxa socday inukuna kuiba de tin hambalyeenaya wasaaradda dalalti ciyaaraha
wasiirka iyo dhammaan kalkaaliyaashiisa, anuuna iloobin nin aanad daalino Gohar Xamedu la idhaaho oo sekretari jeneraalka ah. Dhammaan waan hambalyeynayaa wasaaradda. Talabaad waxaan iyadana hambalyo aan iloobin u dirayaa federation atletismiga dhammaantood oo uu ka madax yahay sheekhu ayaan u marinayaa hambalyo dadaalka aan joogsanayn ay ugu jiraan inay mar kaste ay soo xulaan ciyaartoyga. Kadib waxaa halkaasi kor loogu qaaday darajadiisii orodyahanka isagoo soo galay kaalinta koowaad ee Cabdi Cabdillaahi oo hore u ahaan jiray kabraal ayaa la dilacsiiyey oo la gaarsiiyey sarjan. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu qeybiyey abaalgudiyo dhalintaasi. Kadib waxaan wareysanay orodyahanka soo galay isagoo kaalinta koowaad ee guusha ku guuleystay bilada dahabka ah Cabdi Cabdillaahi iyo asxaabtiisii oo iyagu noo sheegay inay ku faraxsan yihiin guushaasi ay u soo hooyeen dalka. Wax aad iyo aad iyo aad baan faraxsan, waxa iga farxad badan ma jiro. Anoo u mahadnaqay horta madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Umar Gelle iyo koronelkayga Maxamed Jaamac oo aad iyo aad igu qaabilay maanta xeradeedii oo si fiican iga farxiyey. iyo la tahay wasaaradda isboorka maxay iyo ministerka Baduul oo isagu aad iyo aad markaas ahayli hoobo nala garab jooga iyo sheekhu oo isagu markaas isna maxay dhanay nala garab joogo anday dhoof noqotay hadii kalaba aad iyo aad noo garab socda aad iyo aad baan u mahadnaqay aan duulayaan ana aad iyo aad baan faraxsanahay insha Allah atleetada saaxiibadeena waxaan leeyahay saas lacag insha Allah inay maxay dhanay heer gaaran inay heer ka soo weynayaan waxa garan maxay dhanay meel ay keenayaan iyaguna aad iyo aad buu fiican sida muxiidiin oo hore iyo rabadaan oo iyaguna aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad wax u keenayaan. Kadib markii la soo gabagabeeyay toddobaadka filimada ama sinimaha Jabuuti iyo Afrikaanka, waxaan wareysanay ku-xigeenka agaasimaha guud ee golaha raadiyo iyo telefishinka Jabuuti Mudane Axmed Diini oo isagu ah soo saarihii filimkii u horeeyay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna tilmaamay inay ahayd markii ugu horreysay ee la qabanqaabiyo toddobaadka sinimaaga ee Afrikaanka ay ahayd sanadkii 1985-kii. Xilligaas ayaa buu yidhi waxaa lasoo bandhigay 11 filin oo Afrikaan ah oo lagu daawaday xarumaha sinimaaga iyo goobaha kale ee gaarka ah ee ku yaala magaalada Jabuuti iyo gobollada dalka gudihiisa. Goboladaasi oo ay ka mid ahaayeen Tajoora, Ubuqa, Dikhil iyo Cali Sabiix. Sida la og yahay, Mudane Axmed Diini ayaa isagu ah qofkii u horreeyay ee reer Jabuuti ay soo saara filmada gaar ahaan sanadadii 80-aadkii. Sida waxa uu soo saaray filmkii la oranayay Le Grand Moussa iyo Qofka iyo Shaydaanka, sidoo kale iyo filmo kale. Waxaa hadaba la socori doontiin wareysigaasi oo dhammaystiran habeen dambe. Wareysigaasina waxaa noo soo qaaday Marwo Zeynab Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la soo gabagabeeyey shalay tababar ku saabsanaa kubadda cagta oo ay ka faa'iideysteen tababarayaasha ardayda dugsiyada waxbarashada aasaasiga ee magaalada iyo gobolka Carta. Munaasabadaasina waxaa lagu qabtay garoonkii hore ee kubadda cagta. Faalada warkaasina waxay noo soo eegay wariye Ismaaciil Cumar Xige. Faa'iideysanayeen tababarayaalka dugsiyada kubadda cagta ee heerka koowaad ee gobolka Carta iyo magaalada Jabuuti ayaa waxaa u socday muddo 3 maalmood, halkaas oo ay qabanqaabisay xiriirka kubadda cagta ee dalkani ee Jabuuti, iyadoo ay ku garabsiiyay xiriirka kale ee caalamka ee FIFA. waxaana halkaasi aqoontooda ka bixinayay aqoonyahanno ka socda hay'adda FIFA sida Dr. Jamal Cabdin Lahraat iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. waxaana halkaasi ay tababar kala duwan ku siinayeen dhalinta iyagu qaybaha koowaadka. Mas-uulkani Mudane Jamal Cabdin ayaa waxa yiri waxuu yahay talaabadani ay tahay in la horumariyo ciyaarta kubadda cagta dalkan Jabuuti oo hoosta laga soo bilaabo, gaar ahaan intii dadaal ahba
gaar ahaan siyaax dhalinta iyo jiilka soo kacaya ay iyagu uga faa'iidaystaan aqoonta dhinaca kubadda cagta oo ah ciyaarta ugu weyn caalamka. Waxaan u mahadcelinayaa xiriirka kubadda cagta ee Jibuuti oo qaabisay hawshan iyo tababarkan, gaar ahaan saddexda tababar. Kadib waxaa ka hadlay munaasabadda gebagebada tababarkaasi soo socday saddex cisho, guddoomiyaha xiriirka Jibuuti ee kubadda cagta Mudane Suleymaan Xasan oo isagu sheegay in tababarkani uu qayb ka yahay horumarinta ciyaaraha kubadda cagta ee dalka. Waxaa sharaf weyn i ah inaan idinkala qayb qaato munaasabadan gebagebada ah ee tababarada ee magaalo madaxda Jibuuti iyo gobol labadaba ka dhacay tan iyo bishii toddobaad ee sanadkii hore. Tan iyo markii aan madax ka noqday xiriirka kubadda cagta ee Jibuuti, ujeedadeedu iyo ahamiyadda ugu weyn ay ahayd in hoosta laga soo bilaabo ciyaarta kubadda cagta horumarinteeda dalkan Jibuuti. Muddo fara badan ayaa xiriir waxaan la leenahay wasaaradda wax barasho, halkaasi oon tababaro ku siinay macalimiin kala duwan, iyadoo maanta uu hirgelay mid ka mid a waxyaabihii inta badan aan hamigaygu ahaa. Tababaradani maaha kuwa sii joogi doona, waa ay sii socon doonaan gobollada dalka kale ee waqooyiga ee Tijuure iyo Obox oo kale ee sidoo kale koonfurta dalka. Waxaana inoo soo turjumay ayaa hadalkaasi wariye Ismaaciil Cumar Cige. Ururka Jibuuti ee ciyaarta koonfuga ayaa qabanqaabiyey tababar ay ka faa'iideysteen xubnaha ururkaasi. Tababarkani oo isagu soo socday muddo bil iyo badh, waxaa lagu soo xiray shahaadooyin loo qeybiyey ka qaybqaatayaashii tababarkaasi ku saabsanaa habka casriga ah ee ciyaartaasi koonfuga. Haddaba tababarkaasi ballaaran ayaa isagu lagu qabtay qolka jimicsiga ee dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Jibuuti, waxaana hormood ka ahayd qabanqaabada tababarkaasi xogaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaa ka qaatay 300 oo dhalinyaro ah iyagu xiiseeya ciyaartaasi koonfuga. Xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Arxiba waxaa lagu qabtay shalay munaasabada lagu soo xidhayay tartanka ciyaarta lagu magacaabo Oni Hockey. Haddaba waxaa kasoo qayb qaatay ciyaartaasi tobaneeyo oo kooxood oo iyagu ka kala yimiday xarumaha horumarka bulshada ee ku baahsan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jibuuti. Haddaba qabanqaabada tartankani waxaa hormood ka ahayd xogaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha, waxaana soo qabanqaabiyey agaasimka xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Arxiba oo la kaashaday tababaraha caalamiga ah ee ururka Swiss iyo badda cas ee Jibuuti. Haddaba tartankani ciyaartani lagu magacaabo Oni Hockey ayaa ujeedadeedu ay tahay sidii loo horumarin lahaa waaxda siyaasadda, sida uu mas-uulkani uu sheegay. Waana markii ugu horreysay ciyaarta noocan oo kale ah laga qabanqaabiyo Jamhuuriyadda Jibuuti, waxayna qayb ka tahay sidii loogu soo geli lahaa ciyaaraha dalka ciyaaro cusub. Waxaana jirta dhalin fara badan oo iyagu xiiseeya ciyaartani, sidaa daraaddeed ayaan u qabanqaabinay tartanka noocan oo kale ah oo ay kasoo qayb qaateen dhalinyaro aad u badan. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka naga soo gaaray. Waad kala socoteen telefishanka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jibuuti. Warka caawana sida aad maqlayseen waxay igala qayb qaatay wariye Ismaaciil Cumar Cige. Intaan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan idiin tageynaa amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.